intaan hadalka bilaabin waxaan rabaa kow inaan u mahad noqo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta mudane Rooble, madaxweynaha Galmudug Axmed Qorqor, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo codsi aan hadda kahor hawada u marinay ka soo jawaabay oo intii aan rabnay dhahay, waa u mahadnaqaynaa nimankaas. Waxaan kale u mahadnaqaynaa inta kaloo kala shaqaysa oo ugu horeeyo Senator Cabdiqiib Diid, ayagana waa u mahadnaqaynaa dhammaantood iyagoo isku duubanna. Waxaan rajaynaynaa hawsha inay sii wadaan oo ay dalkan iyo dadkan ka badbaadiyaan dagaalka iyo qaska iyo qalalaasaha ay wadaan dad qaanuunka iyo xeerka iyo dastuurka aan ogoleyn oo horor ah oo doonaya dhiigga dadka Soomaaliyeed oo Sooman inay daadiyaan, hantida dadka Soomaaliyeed inay burburiyaan, dadka Soomaaliyeed inay iska hor keenaan, dadkaas dadka ka hortagaya. Waxaan leenahay aad u mahadsantihi. Haddaan usoo laabto xaalka guud, dabcan shalayto arrimo waxaa ka dhacay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo dramatic jinji waxaa ladhaha ka dhacay. Niman naga soo daahay ayaa goor dambe yimid alamahadiis, nimankii dhibaatada waday oo qaska iyo qalalaasaha waday ayay ilaa heer bareeg ku qabteen. Inta nimanna waxaan rajaynaynaa inay inta gacmaha qabtaan ay geed nooga xiraano hawshooda ay naga dhammaataan rajaynaynaa. Dabcan shalay waxaa marka baaq soo saaray oo dadka Soomaaliyeed relief siiyey labada madaxweyne maamul goboleed Galmudug iyo Hirshabeelle, iyo ra-iisul wasaaruhu taageeray oo weliba si fiican u taageeray. Iyo waxaa kaloo asigan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdiciise Lafta Gareen oo asaguna taageeray oo asaguna ka qayb qaatay taageerada iyo fikirka Soomaaliyeed oo dhammaystiray in shanti maamul goboleed oo isku fikir ah maanta aan haysano. Insha allahu marka dhibaatada waa ka baxaynaa. Shanta maamul goboleed waxay muhiim u yihiin Soomaaliya waa dal federaal sida la socotaan, waa dowladda dhexe iyo dowladda xubnaha ka ah. Dowladda dhexe ee Soomaaliya hadday tahay sharci dejin iyo hadday tahay fulin, waqtigii waa ka dhammaaday. Laakiin waxaa sharciyad heysta oo legitimist heysta maamul goboleedyada. Marka maamul goboleedyada oo dhammaystiran oo shanti maamul goboleed oo isku mowqif ah oo dalkan in doorasho heshiis lagu yahay laga qabto isku raacay, waa guul u soo hoyatay dhammaan dadka Soomaaliyeed. Inta ka shaqeysana waa ammaanaynaa. Waxaa kaloo jirta iyadana markii ay nimankaasi hadleen waxaa lagu soo qoray Twitterka madaxtooyada Soomaaliya inuu hadli doono madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 7 saacadood ayaa waxaan ka sugeynay 7 daqiiqo wax la jarjaray oo go'go'an oo lugtu meel taal oo madaxu meel yaal oo dhigtu meel taal oo bowdadu meel taal oo calooshu meel taalo ayuu noo soo diray oo habay yaraatee aan wax macno aan lahayn laakiin na tusinaya waxa ay dhahaan ciyaal xamarku dhigdheer waa dhimatay, dhigdheer waa dhimatay. Wuxuu noo sheegay ama uu sii wadaa weli marin habaabintii iyo huuhaadii iyo inuu dadka Soomaaliyeed dareenkooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda ku cayaaro, isagoo u sheegaya wixii dhacay inay dhigeen dad u shaqeeya ajnabi, iyadoo la og yahay ninka fashilmay oo dadka Soomaaliyeed meesha ay joogaan dhigay inuu asaga yahay la og yahay. Marka way iska caadi dadka faashilinta ah dibiga ay galaan ama dhibaatada ay galaan, maadaama ayna karti u leen ay ku yiraahdaan anaa khaldan ay yiraahdaan inay cid kale u saariyaan waa iska caadi. Wuxuu dusha aad u soo jeediyey dad la og yahay inuu asagu guryahooda ku weeraray ayuu aad u soo jeediyey. Waxaa kaleeto oo waxba ka jirin dadka Soomaali og yihiin dhinac kasta inuu asagu u duulayay oo ciidamadii duufaan iyo balaayad iyo qashinka uu sameeyey inay dadka ku duulayay dad kale og yihiin. Waxaa kaleeto uu ka hadlay oo ugu qaab dareed oo marnaba aan suurtagelin qof ka dhageysanayana aanay jirin inuu sheegay inuu sabtida la kulmi doono golaha shacabiga ee Soomaaliya oo waqtigoodii dhammaaday oo uu leeyahay waa ku laabanaa si aan wax ula socodsiiyo golaha shacabiga Soomaaliya. Markii hore waxay soo saareen waxba kama jirin, 2012-kii waxay sheegeen waxba kama jirin, warqadii asaga uu saxiixan waxba kama jirin, Cabdilla Shidey ahaayeen, haddana waaba la beddelay dramatic jinji aa dhacay, jinji on the ground aa dhacay. Waxay way isbedeleen 306 xaalku isbedelay.
hadal iyo wada hadal joogto baasha waxay gaartay xoog ay gaartay marka maadaama ay xoog gaartay wixii hore wax ka jiray ma jiraan gole shacab oo la aadaayana waxna gala ma jiraan dadka Soomaaliyeedna waxay rabaan in la isku tago teendhadi golaha shacabiga Soomaaliya waqtigoodu waa dhamaaday 27 December 2022 oo ku ekaa waxa ay soo xarxariiqeen oo 2012 bishan ay soo saareen beenay ahaayeen feegay ahaayeen fabrikadey ahaayeen waxa uu asaga uu sheegay inuu saxiixana wixii ahaayeen feegay ahaayeen Cabdulla Shidee ahaayeen haba yaraateen wax ka jira ma jiraan wax baarlamaan loo laabanayna ma jiraan arinta Soomaaliyeena dramatic jinjiya dhacay waxa isbedelay political mataqaana set up ka ama political establishment ee magaalada Muqdisho ayaa isbedelay structure ki hay'adaha amniga isbedelay maamul goboleedyada ayaa mowqifkoodi bedelay marka wax la dhaho gole shacabina ma jiraan waxaana lagu qasban yahay dalkan in doorasho la qabto midaas kaliya ayaana furan gole shacabina danka ma lihin cid aadaysana ma jirto waxay sheegaan cid u joojinaysa ama ka shaqeynaysa oo Ilaahay abuuray ma jirto marka weli wuxuu sii wadaa marin habaabin iyo gole shacabbi oo aan jirin iyo beentii uu sii wadaa laakiin qofka dhigisanaya ma jiro gone is gone okay waxa kale oo ka hadlay asagane inuu sheego oo u dhahay heshiiskii la dabaqaya 17 September iyo 16 February oo aan shuruud lahayn may shuruud ay leeyihiin condition ay leeyihiin haddaba u sheegayna number 1 waxa ugu horeeya inuu qoro maxamed abdullahi farmaajo warqadi oo qoray madaxweynihii asiga ka horeeyay waa condition lagama wada hadlaayo number 2 golaha shacabiga oo markasta ku sii ordaayo oo aan jirin inay wax ay awood u leeyihiin sharci soo saarid aysan jirin waa in la isla aqbalo saddex ciidamadan oo mataqaan u adeegsanaya sida qaldan oo dhiiga dadka Soomaalida uu ku daadiyay in siyaasadda laga baneeyo taliyaha ciidankan uusan ahayn waa in la qoro ciidana waa condition afar guddi cusub oo doorasho oo isla ogol yahay waa in la qoro shan siyaasadda Soomaaliya waa isbedeshay wixii ka dambeeyay 2020 janji aad dhacay new powers iyo new forces soo baxay dadka siyaasadda bedelay oo muuqaalka siyaasadda bedelay oo ku qasbay in wixii been tahay ay la qabanayeen inaysan waxba ka jirin dadkii sameeyay siyaasadda marka miiskay fadhiisanayaan waxay miiska ku fadhiisanayaan inuu dhacay isbedel ama janjiga dhacay ay ku fadhiisanayaan marka ma jiro meel la isugu imaanayo oo ayna jirin condition ma jiree shuruudaa jirta shuruudaas oo ku imaaha mana diidi karo waana qasab oo ku imaana waana aqbalaa waliba waxa kale oo ka oo laga hadlayo waxyaabaha kale iska amniga waxaas wax macna leh oo amni asiga uu ka qaban karo ma jirto intuu la egyahay waana qana asiga u baahan in weerdi laga qabto amisom iyo raadinay marka kaasina waxyaabahaasi ahaayeen aniga waxa ila fiican inaan sugno laakiin de xan iyo waxba jiro ra'iisul wasaare iyo waxba la bedelay sheegay in cid ra'iisul wasaare bedeli kartana ma jirto wax la bedelayna ma jiraan mana ba aqoonsaniba golaha shacabiga maba aqoonsaniba haday inta isu tagaan ay wax soo qoraan dadka Soomaalida ogaadaan inta isu tagta meesha hal la qoro magacyadooda black list yaa lagu qoraa waana miisha ugu dambeysa qof dambo ahsan loo sameeyna ma jirto magaaladan Muqdisho ugu yaraan Soomaaliya waxaa degan 3 milyan oo qof ay degan 3 milyan oo qof oo degan dad aan sharci haysan oo waqtiga ka dhamaaday masiirkooda lagu ma aaminayo dadka Muqdishana Soomaaliya inta la gaari koor maba yeelaynaba baarlamaan dhamaaday wax ka soo baxay mana aqbalayno qof u joojayna ma jiro ayagayn u taala aniga waxaan noo balam ah teendhadi aan noo balam ah iyo in laga heshiiyo sidii dalkan doorasho loo qabalahay ayadoo la tixgelinayo shuruudaha aan sheegay oo hadda soo tiri horta waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago sida uu qabo dastuurka Soomaaliya qodobkiisa 127 mabaadi'da ciidamada amniga qaranka sida ay u shaqeynayaan dastuurkaana lagu qoray wuxuuna leeyahay dastuurku leeyahay waa in ay ciidamada amnigu dhowraan mabaadi'da soo socota markaasoo wuxuu dhahay a waa inay ilaaliyaan mihnada ciidanimada anshax wanaaga iyo wadaniyadda sadarteed ciidanka Soomaalida waxaan ka codsanaynaa inay ilaaliyaan mabaadi'daas b dhowrista talinta sharciga hay'adaha dimuqraadiga ah iyo xuquuqda aasaasiga ah waa inay ilaaliyaan marka u jeedaa sareenta sharciga ayaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan marka ninka sharciga khilaafaya way u jeedaan waxaa la rabaa marka inay dhahaan joogso ay joojiyaan waxa kale oo ku leeyahay xarafka C ama A wuxuu leeyahay u heelanaanta ilaalinta dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ciidamadan u soo baxay
كترسن دمان قيبا عيدا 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 بدك قلب كسيدة الصومالية وديدي مدة كرسية وحي كت هاجيهين أو يكس علان قطب دستورية سيدة أو قبو قطب كبقول يلا بعدين تضبط إب بديدي عيدا بدك متك أنا كرنك الصومالية أو بق أو يهي بق سيدتني اللح حرف كسين أو يهي وهالنانته إلى علنته دستور كجمهورية فدرال كصومالية تاني وحي كت لجنتها معناها سكر هدي لوشيو تسأل أهان تلي صادق جون وهو استاجي أما أهي لنا إلى علنت الدستور كجمهورية فدرال كصومالية لما إذا ماذا قاتي مبدأ يفكر أو قاتني لما أنتوا دو حيكو تاجي هين قطب كان دستور جا نين كستة أو كترسن إذا ماذا قلب كسيدة إيه ديدة مدة كرسي يد دستور كان إن لغتنته إيه إنا نمن عن شرع هيسن قدامي مرسل وقت يسد بعدي محمد عبد الله فرماجو وقت يسد بعدي قولا شعب قد أسامي وقت يسد بعدي نمن كرر إن الدولة عم عم أكسر ميان أو كربتت أه أو بين يفبركة أي كشقيان عيد مدة ديدي ها أجدانه وحيكو هول جلين دستور كيف ذلك الصومالية قطب كبقول يلا بعدين تضبط حرف كيسي سي أو نجاية وهالنانتا إلى علنتا دستور كجمهورية فدرالكا صوماليا قفك استحقاق أركرا بوج سديت يليح نمان كاس مرك وهالنا ياشاء إلى علنتا دستور وحيك الصوب بحين واجب كي قرن إسعار راي إكسعار راي إلى علنتا دستور أوكي محلس كرا مرك كو هاد مرك وحال جرا مرتو كو ورتو وحال جرا إني يشتان عط مديسن oo ay ama ay yeeshtaan qof oo u hadla ama spokesperson la dhaho ama man ay sameystaan oo 24 saac mar dadka Soomaaliyeed la hadla oo u sheega meesha ay wax marayaan iyo magaalada qaybaha ay ka joogan inay ilaaliyaan amniga dadka waa sax waaye kuwi boobka wadi way hor istaageen laakiin waxa la rabaa inay hadana ilaaliyaan amniga dadka ay ilaaliyaan tuugada iyo waxa gabdhaha iyo dumarka xaafada u istaago taleefannada baarta iyo cid alla cidii qaswada iyo wixii waxday iyo tuugadana waxa la rabaa inay gacan bir ku qabtaan oo macnaha amaanka dhinacna waxa la rabaa inay amaanka ilaaliyaan ilaaliyaan muwaadiniinta dhinacna waxa laga rabaa inay ilaaliyaan dastuurka oo sida ay ugu soo kaceen oo ugu heelan yihiin dastuurka waxa la rabaa inay ugu heelanadaan sabtu waxay tahay waajib dastuuriye ay guto hayaan okay intaas de kadib waxa loo baahan yahay inay de command and control code wuxuu inaa habaystaan oo ay jaahisiyadna ay nayaashaan igana waa loo baahan yahay oo ay ugu taan sida ugu fiican ilaalinta sareenta sharciga iyo dastuurka idan waa loo baahan yahay ad fulinta dawladda Soomaaliya inkastoo dhama waqtigu dhamaado oo ay yihiin gaarsiyaal ay yihiin haddana hadii oo wadanku oo xaalad caadi oo ku jiro waa sax waay ciidamadu waa inay xariirahooda joogaan laakiin wadankan ciidamadan hadda soo baxay waxay wadankan ka badbaadinayaan inqilaab marka waa counter coup niman inqilaab sameeynaay ay inqilaab ka baajiyeen marka hadii ay ninki inqilaab ka sameeynaayo oo guli oo soo taagan yahay oo asaga uu xirada ku laaban ki inqilaab ka hortagay xirada kuma laaban karo waa inuu meeshiisa u taagnaado laana ninna wuxuu rabaa inuu sharciga dumiyo ninna wuxuu rabaa sharciga inuu ilaaliyo marka ki sharciga duminaayo inuu iska joogo oo wixii uu shaqada si wato كي شرعي إلى لي أو نمش أو كتبه ما شقينه سو مركا رئيس الوزراء أو حال جرب بقى أسوق إنه بالانس جريو لا بد عيدا بقى سجى أوه متق من رئيس الوزراء أوه أو أسوق أو لكل مو سيد أبو في عن أو أمان كلا وده سوق كرنه أمان كلا وشقي واشقني لما أقوله وحير أو خلد إني دع على ما أقوله هرنا وأشقني عيدا ماذا جود هان عيدا ماذا قرن كصومالي أسكلي ضد كصومالي أسكلي نيم إسكمله كدبنا وحال سيدا كعد دستور كان واجب كودا وحاكمي ذا إني إلاليان دستور كإني إلاليان وا أو أي كإلاليان وحي كإلالي هايان هو كحد قد أقوه ريان قالها شعب جاي وقته وكان عين وحي كإلالي هايان مدحوني هري الصومالي وحي كإلالي هايان عد كست أغربت إني بوبتو دميرك يا ربيتانك يا دنيما الصومالية ودي أد guardian of the nation مركا أنت أو مشين كاس أو كذا معناه oo laga xaqiijinayo in aan dadka Soomaaliyeed la xoogi karin iyadoo la isticmaalayo xoog ciidamada u soo gurmaday ee u heelan ilaalinta sareenta sharciiga meeshooda joogay waxa laga yaabaa oo dhici karta in xalka siyaasadda aan la wada raadinayn waxa laga yaabaa in xalka siyaasadda uu kaliya uu raadinayo ra'iisul wasaaraha oo uu sa farmaajo raadinayn waxaana cadeynayaa qoraalka uu soo saaray roble wuxuu ahaa qoraal nabad doon oo ahaa
لكن هذا الكو حالة سوجي فرماجو جوجو أهايو قعاني وحب عد عد بميليا لي حل أري أو نبض كم جري لما أنتوا دو حي أهاين إذن إنه أسوء إسمانه إنه وحن جرين أو كسميتي أو دد دد كوشيو صدرت هذا حالة جايبة إنه إسكورهن لكن وحربنا إنه أشيو إنه رابلة أديك أيام دد كوحات كلها ذهاي جريه إنه كسر لابتة أكسونو وحاتنا عاجد جوجي كره دد ربع إنه جريه دد فكرتحيا marka waa inaad fiira gaar ah u yeelatid ciidamadan haramcad iyo gorgor iyo duufan iyo balaayo dhan oo lagu tala galay dalkii dadka Soomaali inuu xoogo dhaqdhaqaaqooda inaad la socoto laga rabaa roble ciidamadan laga keenayo gobolada ee xamar la keenayo iyo ku hore dhamaantood waa ciidamo gaar ah waa sidii hangashti iyo dhabir jabinti waxay ka baxsan yihiin nisbaha ciidamada Soomaali ka baxsan yihiin waa ciidamo lagu tala galay in dadka Soomaali lagu caburiyo marka ra'iisul wasaaraha waxaa la rabaa inuu ka ilaaliyo dadka Soomaaliyeed inay ku sii dhabaateen ama ay qixiyaan sida hore u qixiyeen laakiin haddii dadka waalan oo aan caafimaad ka qabin ay go'aano qariska turima qaadanayaan waa inaan la yeelin lamana yeelayaba maba la aqbalaayo gole shacabi ma jiro oo roobl xil ka qaadi kara ma jiro gole shacabi oo farmaajo wax u cusboonaysi kara ma jiro gole shacabi oo go'aan soo saari kara ma jiro waqtigoodu waa dhamaaday waxa dimbi ah inay canshuurta dadkan la qixinayo laga qaado inay qaataan dimbi ah ee taasa nagu filan qof aqbalana ma jiro roblana waxaa laga rabaa inuu qabsado shaqadiisa labada madaxweyne maamul goboleedna warqadii ay soo qoreen lama rabee waxaa la rabaa inay la socdaan oo shaqada la qabtaan sidaas oo kale waxaa la rabaa senator abdi qibdiid iyo senatorada kale la shaqeeyo sida dhigdheer senator ugaaska kulli waxa la rabaa iguna inay inta isu tagaan xoog iyo xoolo iyo xaniyo inta la isu geeyo ra'iisul wasaaraha la shaqeeyo oo magaalada nabadeeyo oo farmaajo la dhaho dagaal maya teendada wax aan teendada ahayn oo farmaajo laga yeelayna ma jiraan mana laga yeelayo dadka magaalada muqdisho degana maba ahayn aqbalaan waana inay soo baxaan oo ay banaan baxyo mudaaharaadyo nabadeed oo ay sameeyeen oo ay ku diidan yihiin dadka wax garadka ee jooga magaalada waa inay soo baxaan intaas waxa dheeri waa in loo diyaar garoobo tarashada dayn yani isbeddelku waa dhacay already waa socdaa waa in loo diyaar garoobo magaalada sidii loo hanan lahayd oo ay u dhici lahayn wax kasta dhici kara amnigu ma sugna dad aan aqaligooda u dhana saxayna wax naga dhixayaan qadalaasi iyo inkastoo maanta macnaha ay hadda ay deganta oo aan rabno inay dhinaca nabada loo socdo haddana maadaama dad si wax ka yihiin wax naga dhixayaan wax dhacaya ma naqaano waa inaan u diyaar garowno magaalada sidii oo gacanta loogu dhigi lahayd oo amnigeeda loo ilaalin lahayd oo dadka degan naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda loo ilaalin lahayd waa inaan dadka wax garta magaalada haddii ay dhaqameed haddii yihiin ganacsato haddii yihiin culimo u diin siyaasiyiin waa inaan yeelanaa political conscious wake up waa in la kaco oo la sii diyaar garoobo magaalada sida ay u gali lahayd transition magaalada waa caasimadda Soomaaliya dadka Soomaaliya ka dhaxaysa maqaamkeeda iyo siyaasadeeda kulli waa isaga imaaneyna laakiin maamulkeeda iyo ilaalinteeda dadka hadda jooga ayaa xil ka saaran yahay marka dadka oo guriga iska jooga oo ama culimo u diina ama aqoon yahana ah ama taqaana hoggaamiye dhaqameed ah wariyaha soo kaca dadka adinka aad u aheedeen culimada dadka adinka aad u aheedeen doobka dhaqanka u aheedeen dadka adinka aad aqoonyahanka u aheedeen dadka aad adinka u aheedeen siyaasiinta u aheedeen ayaa ciyaalan waxba garan oo aan dastuur ilaaliheen oo diin ilaaliheen oo dhaqan ilaaliheen oo Soomaalinimo ilaaliney ayaa qixinay oo guriga ka qixinay marka maxaad u fadhidaan guriga soo baxa hadla hal idin maqlo dulmiga kaliya diida wax kala sameeynina soo bax waxaad tiraahdaa haddaad shiiq tahay hada dulmun waxaana waa dulmi haddaad siyaasi tahay kan waa aan loo fuud qaanuunka lama socdo haddaad tahay aqoonyahan intellectualism fikirkaaga aragtidaada dadka la wadaag haddaad ganacsato tahay ninka xoolihiisa la duminayo oo la dhici rabo oo la qaadan rabo oo la rabo gurigiisa asaga in la isku ihaanaysto waa adiga banaanka imaad diid keliya dulmi gidiida bis xaqana u heliya wax kale maaha jaamacna hadiidin afraxna u helin keliya dulmigana diid xaqana u kaalmay dulmiga diid xaqana u kaalmay min ayna jaa dulmigu meesha rabaa ka yimaado walaalka dadka doon dulmay stop de mid kale oo Soomaali kula ah oo meel kale iyo deegaan kale ka yimid hadii la dulmahay u kaalmay ha ogolaan qof Soomaali ila dulmiyo meesha rabaa ka yimaado hana aqbalin midka dadka adiga kugu xigo dadka inuu dulmiyo ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu dhahay
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم. حاجة وحقوه رأيه يأمر بالعدل حاجة أنا وحقوه دنبية البغي إن يسكو حد قدب مركة إنت أنا وحقوه رأيه إنت كان أفرد كلمة شاودها والح يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي. سدح سدح واه سدح نوانا الأمر سدح نوادو لنديدة لكن واحد أقول حلوك بدن سدح لأن قال الرأي كأقول دم بيا يسدح لأن الفريق أقول الرأي مركا حداتها هي الصومالي حلال أو دل كيس يدك كيس جعل إن الله يأمر بالعدل بالعدل أكالمي كشغى عدلت ديت والبقي إن لست دلمي أولسك حد قدب قفك واحد دلمي هاي ماشي وكيمي معنى ملي كلية واحد معنى له إن دلمي قدر ردك علم قفك السمينة يوناج ماشي كيما معنى ملي كلي وحا معنى له وناج ان لو كلمه يا عدالات يا قرصرك ددك سوماليت عاور جينا ادنمو اي ودا جير وحان كعودسنا ددك وخيست ان او كلميان ولالهوده كلي ان وخايسن ضمانتين ان غعما اسقبسنو ان الله يأمر بالعدل والاحسان وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وحان ربا ان عقل يلان dulmigana waa inaan diidno dabcan dastuurkan wuxuu qoraa qodobkiisa labaad iyo saddexaad wuxuu qoraa inaan lagu qori karin wax kan ka soo horjeeda marka way is ogol yihiin inaan isku ilaashano wixii ka soo horjeeda oo khald ku ah waa inaan diidno wixii wanaag oo kale waa inaan sameeyno ayadoo aan mid kale u fiirin waa maxsantiin Soomaali Allah barakeeyo magacayga waa Saciida waxaan ka yimaaday Soomaaliya waxaan deganahay magaalada Arebro ee Sweden Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaaladda Transfer Galaxy.